بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kusoo dhawaada janaalkayga Somali code bartaanka leeyahay YouTube-ka maanta waxaan jeclaysiinaa in la wadaago ila shirkadayo cashar ku saabsan Python translate languages sida translate-ka loo sameeyo Python-ka marka waxaan maanta sharxaynaa translation in Python programming language taasoo aan ku bedeli doono wax walba oo vowels ah erayo vowels ah ama wax walba aad meeshan aad ka shaqeeyay marka waxaan gudaha galaynaa casharka insha Allah marka hore waxaan u baahanahay inaan sameysano waxa la yiraahdo function sida loo sameeyo waxa weeye waa def insha Allah logic-ka ku xiga functions ayaan dhigi doonaa in div kadibna waxaa leedahay translate waxaa furaysaa parentheses marka translate markuu bilow noqdo waxa weeye waa function because of function jiro oo Python ka leedahay halkaasna waxaan bixinaynaa waxa la yiraahdo phrases markaan halkaan bixino waxaan xiraynaa halka kana imaanaysa dib halkan markaad timaadid halkan waxaad samaysanaysaa variable translation variable samayso translation waxay leedahay ileegiisii null oo menu waxba aan gelin dib for loop loo words in oo argumentiga kan oo ku jiro parameterka soo qaadanaysaa halkan ku sida waa xiraysaa markaad aad tiraahdo if meesha imaanaysaa if baa leedahay haddii wordska uu in haddii wordska uu leeyahay erayada tan la geliyo micnihii in waa gudagelinta la geliyo a e i o oo ah vowels erayada vowelska Englishka ah marka waxay xiraysaa waxaa leedahay translation oo ahaa variable-kan soo samaysanay ayaa waxaa la geysanaysaa translation plus erey aad walba aad doonaysid inaad ku bedeshid ayaa ku bedeli doontaa laakiin anaga waxaan ku bedeli doonaa intaas vowelskan qornay a e i o u meesha ay ku jiraan waa la wada bedelayaa waxaa lagu bedelayaa ereygan geli doono halkaas waxaad gelaysaa g iska geli gt ama g geliya every word oo ku jiraya kuwa kan a e i o u waxaa loo bedelayaa ereygaas waa loo bedelayaa marka halkan oo soo dhacaysaa markay saas tahay else baa leedahay gmo else baa leedahay waxaa leedahay translation classical words kadib waxaa u celinaysaa return translation kadib waa in userka aan la hadalno print halka waxaa noo galaya variable functionkii ahaa translate halkaas waxaa noo galaya inuu userku wax ka shakaro import enter phrases enter phrases marka halka kan markaan joogno enter phrases buu noo weydiinayaa haddii aan galayno erey la yiraahdo dog cat woman
mean, people intaas eray intee vowel ku jira waa koow waa labo waa saddex waa afar waa shan waa lix toddoba sideed intaasba waxaan u bedelayaa g. yes, dog waxay noqotay bgt, cat waxay noqotay cgt, womanna waxay noqotay wgmgn, mgn, people waa isbedeshay. yes, oo bedeli karaa erey walba erey baa ka dhigi karaa vowelskiisa. haddii aan ka noqono halka kan intaasoo erey marabe wixii oo ah keliya baan waxaan la rabaa inay g isku bedesho. fiirina cat, dog, mean. yes, cat sida noogu soo qormatay cat oo the clear ayaa wax isku bedeshay g. marka waxaan ka kaga cadaanaysaa everything inaa halka ka maamuli kadib wax walba aad geli doontid. halkan yugeeda waa maamuli kadhaa f baan ku bedeli doonaa. haddii aan dhaho dog dfg bay noqonaysaa. yes, marka inta badanna saasaa la sameeyaa translationka halkaasi ka fiiriyaan. marka translation yugiisa waa bedeli kadhaa. translation yugiisa waxaa ka dhigi kadhaa Muhammad. marka laakiin waa inaad every meel aad ka dhigatid kan abala maaha dog. yes, eg because of wax nooguma jiraan wax noogu jira ma jiraan wax galana h dog dhg. marka ha u malaynina erey iska yaal meesha tan waxa kan inay isleeyihiin. anigu waxaan u dhigayay way ku qurux badan tahay sababtoo wax walba markaad rabtid inaad ka dhigtid waxa qurux badan wax walba si iskugu egyihiin inaad siisid. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإنتاس ويه ترانسليتكي اللجركي ترانسليت كها مركوحة إن لجع لسي إنا إذا سوشيال كريو هدي أتفهمتي هدي إذن هدي أتفهمتي هل إيري وحن جعل سينا لقد أفيد أصحاب هذا وقرار هذا سيدي أو فائدستان جيكن Python إن شاء الله Python كنا ونكوسي سعودة حتى قبل يكوسي سعودة إن شاء الله programming بدن بصورنا سيدا C Sharp, C++, C programming, PHP, JavaScript إن شاء الله jQuery كسو شقيو سيدا وكلا H كسو شقيو سيدا وكلا CSS بصورنا HTML web development كنا بكيمتنا كدي واحد كوحي جدونا mobile application إن شاء الله step by step إن شاء الله يوتيوب كان channel كان واحد قصة بريدنا network كنا كشرحنا إن شاء الله بإذن الله تعالى كريم إلى يدون نصر تدريه تذا وهو وناكسن إن شاء الله إذا كنا أصحابتنا لو ذا أصحابته ليش واحد داع السنية مرة بعد مرة سدعات واحد كذا السنية إن الإسيدي سبسكرايب التابتيد كم بكلالك أصلاً كم بكليك التالي السدى أو هشيت لك تكورية نسوق إن شاء الله بإذن الله تعالى كريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.